وحلا له إن مدحوينه ويجي كليبكي أحكوا هالله سجارية طبعا كي نوفمبر بدو دقيس مالتان كمشكم كل واقعين نتيجة دي كم دور الصدر إن بدنا يدي كم يدي قبشوك بهيدي حسبي وطني نتيجة ده وهو أقبلي ساعة كدي بركي كمشكم كل واقعين مال مكدي ما هذا وساعة كدي goobtii aynu waa wada garanaysaa hoteelka ambassador bay ahaydeen isugu nimi dhammaanteen dhowr saacadood baa la fadhiyey saacado yar natiijadaynu ku dhawaaqnay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga 25 mirir kadib markii natiijada aan ku dhawaaqnay beesha caalamku habeenkaa waxay ahayd emergency session bay u fadhiday Nairobi dhammaan safiiradu waxay sugayeen go'aanka wadani markay dhageysteen af Soomaali waan ku hadlayo way fahmeen af Soomaali shani labaatan kamir ka bacdi way soo tahniyadeen waxaanay soo tahniyadeen xisbiga wadani waxaanay ku tahniyadeen tanaasulka ay sameeyeen وهلا يا ابن موسى سنة كذب سوى مدحوينها وما أنت يجي وطني متناسلين وهلا يا ابن توم بنود مدحوينها توم شير بانو تجي ما كان الله حسابي أمان كليه وتجو أمان وطني هانو أمان وعدي وطني هانو توم كان شير ما بحكولي مدحويني أنا واحد مودي حن لكن بدي هاللي يوضعوا يرنا أصلاً وضعوا أصلاً تكم مقطعون وحن لا يا حي بالمركلة ورد أكشوكته سيشبي عن هو يرد الله على هذا الجيش لين أنا وكقرأ لين أنا وكطفرة لين أنا وكقرأ يوحي الوطني أما قدوميه وحو تناسلي قرن مضى نبض ضيه هرمرك وتوحي تكوي لو تناسلي كذا قرن يساعدكم قرن مضى مياني أنا يجي وينين قرن مضى مياني مسك وينين سويت بك مو وينه تكلنا واحد بيني أنا طبعاً شيء وتجاه كوري مدحويني يعني سجى وتناسل مركب في إنجليزي من وش يجي دونا مركب طبيعي ساسا أنا جلت لكن سعر من وش يجي ما البدويس والله والله هذا يوهر كذي وحيلتها هي ثام مركبات تاجنا لكن وحلا يابله ده هدينا للتناسلين وهو توهم قليل إنه يهم مدحوينه الشرعية يعني سدا هاي وحلنا مر لبعض الصومال ما كهضلي عرفتها وحكت تاجنو مراني مجرو إنه كتناسل لي وحمرونو كتشره مجرو إنه دنت جود القرن كوتناسل لي تام عليه ذو ما هين إنه كقر عني نتيجة دي دور الشظى يسيح العين لكن وحنو التناسل لي قرن مدينة يدلكينا وحنو كلو تناسلين موسى مدحوين النقضة هذا عارفهم اثنين وحيلات محكمة مركز حد عارسه سيودي مدحوين الشرعية والنقضة وهاكو شيء خطبة ديسة أحزاب تايسو تمي وهاكو هشيين إلا سوق وراه خلادات كي دور الشدة كبعي وهسلي حسب يقول القرية خلادات كي دور الشدة كبعي حسب وطني بوها
madaxweynaha inay ka luntay baan u malaynaya laakiin waxaan u qoray waraaqdaas waa 14 page waxaanu kaga hadalnay doorashadii iyo khaladaadkii dhacay waxaanu kala u qoray dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ka mid yahay guddiga doorashooyinka laftigiisu waxaanu u qoray xisbiga oo cid iyo guddoonka baarlamaanka Somaliland marka taas waxaan leeyahay madaxweynuhu runka ma sheegin dawaka daliilkii inaanu ka hadalnay qoray isaga u gudbinay madaxweynuhu aad ugu celceliyay commissionka iyo waxa is haysta wadani anoo commissionka isma haysano commissionku waa guddi ka mid ah guddiyada qaranka madaxweynaha hadda soo magacaabo marka la isugu ururiyo dadna la ansixiyaa laakiin waxa is haysta madaxweynaha iyo wadani ma aha commissionka iyo wadani waxaan isku haysanaa doorashadii qabo commissionkana bedel axsaabta iyo qaranka kulmiye iyo xukuumaddu wuxuu sheegay inay wax walba ku heshiis ku yihiin marun baa taasi soo meedan weyn heshiiskii wada hadalkii uu burburay axsaabtu yaa ka mas'uulaha waxa ka mas'uulaha xisbiga kulmiye oo diiday inuu wax tanaasula sameeyo inuu commissionka kala diro iyo inuu ogolaado in wax laga bedelo qaabka loo soo xulo tiradoodana la kordhiyo madaxweynuhu waxa uu yidhi commissionka waxaanu siinaynaa bilo dahaba waxaan leeyahay madaxweyne ama mid maara siiyo ama mid dahaba siiyo commissionku annaga doorasho noo qaban maayo khudbadii madaxweynaha saa la sheegay dadku aad bay u dhegdhegaysteen cid sheegtay inay wax ka fahantayni ma jirto 45 mirir ee madaxweynuhu hadlayay khudbadii shacbigu ka filayay ma ahayn tii axsaabtu ka filaysay ma ahayn tii beesha caalamku ka filaysay ma ahayn khudbad dadka rajo gelisay ma ahayn khudbad dadka rajo tirtay bay ahayd madaxweynuhu markuu ka hadlayay arrintaas doorashooyinka iyo commissionka wuxuu hadalkiisa kusoo gunaanaday inaanu doorasho qabanaynin doorashadana isaga ka mas-uula anigu kama mas-uulihi wadani kama mas-uulaha faysal kama mas-uulaha ocod kama mas-uulaha commissionku kama mas-uulaha dastuurka iyo shuruucdu dhammaantood waxay sheegayaan doorashada qabashadeeda waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka hadduu cid kale ku wareejinayo cidda kale haynoo qabato doorashada haddii doorashadii madaxweynuhu yidhi ma qabanayo axsaabtu daawadayaal noqon maayaan wadanina daawada noqon maayo dalka xil baa ka saaran dadku inay tashadaan bay xaq u leeyihin axsaabtu inay hogaamisaa bay xaq u leeyihin waa la tashanayaa madaxweyne haddii aad diiday in doorasho la qabto tala qaran baa la isugu imanayaa waa la tashanayaa talada qaranka dastuurku ma diidana horuu kulmiya u diiday in tala qaran la isugu yimaado go-aan maxkamadeed baa laga soo saaray maxkamadda sare go-aan ka soo saartay in axsaabtu xaq u leeyihiin inay tala qaran dadka isugu yeedhaan